xogayaasha warfaafinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland wicidiyo wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay dhaliilo xoogan huuyeen xukuumadda madaxweyne Biixi sidoo kalena waxay soo saareen tirada dadka ilaa haatan u xidhan banaanbaxyadii ka dhacay gobolada Somaliland ay hormuudka u hayeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland geesta kale xisbiyada mucaaradka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in aaska Allah u naxariistay marxuum Abwaan Hadraawi oo maalinimadii Jimci lagu aasay magaalada Hargeysa oo ka soo qayb galay ergeyga gaarka ah ee badda cas u qaabilsan Soomaaliya Yuusuf Garaad waxayna xukuumadda ku eedeeyeen inay mas'uul ka tahay fasaxitaanka mas'uulkaasi loo fasaxay ka qaybgalka aaska marxuum Abwaan Hadraawi sida dadweynuhu ula socdaan mudaharaadkii salmiga ahaa ee bishan 11keedii dhacay khasaarooyin badan baa ka yimi waxa ka yimi geeri waxa ka yimi goolibaad dad shiciba oo si salmiya u mudaharaadaya oo jooga goobtii loo asteeyay xisbiga wadani xaruntiisa guud hor jooga oo aanu u qudbadaynayno in rasaas lagu furay rasaastaasi magaalada Hargeysa 3 qof ayaa ku nafwaayay gobolada kalena khasaaruhu sidaas la eg iyo uga dhacay waxaan halkan ka cadeynayaa xukuumaddu shiidkan ay leedahay dadka wax shiiday in rasaastu shiidka ka horeysay oo kadib markii nalagu soo goolibaadhay rasaasta nalagu soo jeediyay dhalinyaradii qaar ay dhagax tuureen sidaasay u dhaceen wax cadaymihiina waanu haynaa gudiyadan baadhista ku jirtana wax walba waanu u soo bandhigaynaa dilka suun xukuumaddu kumay joogsan ee waxa yimi xarig dad wax allaale waxay geysteen oo amni darra ah aanay jirin oo liiskoodii aanu halka ku hayno oo xidhan 44 baa mandheera ku xidhan dhowr iyo 30 dumarina gabilay jeelka gabilay ayaa loo wareejiyay oo ay ku xidhan yihiin marka dilkii shacbiga salmiga u mudaharaadayay xarig baa loogu daray madaxweynuhu wuu og yahay dil iyo xarig inaanay qofna xuquuqdiisa ka cabsi gelinaynin haday dadka cabsi gelinayso halgankii dheeraa ee dalkan lagu xoreeyay muu suurta galeen ilaahay ha u naxariistee abwaankii aynu jimcihii aasnay iyaa waxa laga hayaa duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo duqu waxaanu garanayn inuu dhiigga daataa yahay dogobo waaweyn iyo xaaba lagu daro dabka qarankulaale lagu shido dareen guud madaxweynaha iyo ragga soo halgamay ee xukuumadda kula jira way og yihiin in aan dulmi lagu adkayn karaynin dil iyo xarig rag hore ayaa taa ka soo quustay oo arkay inaanay shaqaynaynin waxaan intaa ku darayaa maalintii dhaweyd ee abwaankii jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaali oo dhan caan ku ahaa aanu aasaynay waxa meesha xukuumaddu noogu keentay nin nidaamka ka jira Muqdisho xil u haya oo ah ergiga geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmeed Yuusuf Garaad ninkaasay keentay meesha waxa weeyaan anagu mowqif ahaan iyo xisbi ahaan halka aanu ka taaganahay waxa weeyaan cid allaale cid xil ka haysa nidaamka Muqdisho in ay jamhuuriyadda Somaliland food soo geliyaan ama soo galaan waanu ka soo horjeednaa ma ogolin waa heshiis ummadani wada gashay dadka aan jiritaankeenna ogolayn madaxdooda iyo kuwa inaga tagaba
sabab allaale sabab ninkaasi uu uga soo qayb galay hadraawi in la weyneeyo oo bari iyo galbeed iyo adduunka koona kastaba looga yimaado annagaa soo dhaweynayna meel kastaba laakiin nimanka madaxda ka ah Soomaaliya ee liddi ku ajiritaankeenna iyo madax banaanideenna iyo gooni isu taageenna dadka qaar baa igu yiri shalayto markaan qoraal ku soo qoray baraha bulshada waaba daba taagnayd xukuumadda ay daba taagtay xukuumadda annagiyo asxaabtii qaranka ah oo xaq u leh yaa aaska iyaga maamulayay annagu goobta inaanu kaga hadalno maanu doonaynin inaanu aaska hadraawi siyaasadayno maanu doonaynin iyaga siyaasadeeyay markay Yuusuf Garaad keeneen markay noo diideen mikrofoonka ee ay nagu yiraahdeen idinku annagoo asxaabtii qaranka madaxweynihii taagan oo xay ah isdaba taaga Yuusuf Garaad oo markuu hadlo iyaad kelmadiina oranaysaan iyaga sida ka yeelay marka waxa weeyaan waxaan leeyahay mowqafka iyaga iyo halka aanu taaganahay heshiis baanu galay hadaynu ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland nahay rag xamar u shaqo tagay oo dalkan ka soo jeeda iyo aabayaashood iyo hooyooyinkood loo diiday inay aaskii ka soo qayb galaan meel ka dhac iyo la fajab weyn iyo qarankan ku tahay iyo khiyaamo qaran in ninka la keeno oo waliba nalagu yiraahdo annagoo asxaabtii qaranka isdaba taaga oo isaga hadlaya oo marba inan yar oo madaxweynaha ilaalinaya intuu gacanta laabta nasaaro dib noo riixo raggii joogay ee maraga ahaa way joogaan oo way og yihiin shacbigana waxaan leeyahay war waxaynu kaga bixi karnaa arintaa waxaynu kaga bixi karnaa isbedel baynu kaga bixi karnaa inaynu isbedel sameeyno waa kuwan nala meeraysanaya door way ogyiin iyaguba way ogyiin maanta hadii sanaaduqda la dhigo inaanay waxba helin that's why bay noola meeraysanaya anu soo noqday hablaha yaryar iyo carruurta yaryar qaarkood aanay age-kiiba gaadhin lagu xidhayay inay sifa sharci darro u xidhan yihiin waaran bay ku joogaan Madheera iyo Gabiiley arintaas si adag baan u cambaaraynaynaa waxaanan leenahay sababta maxkamad loo horkeeni lahayo waa maxay sababta halka loogu haystaa maxay tahay caafimaadkooda yaa ka warhaya xaaladii ku sugan yihiin yaa ka warhaya waa inan yaro imaka kacday oo aan weligeed jeel arag ayaa sifa sharci darro loo qaatay oo loo geystay meel arintaa waxaan u aragnaa inay caburan tahay waxaan u aragnaa inay tahay sharci jabin waxaan u aragnaa in xuquuqdii dastuurku uu siiyay muwaadinka sida qodobka 24aad iyo 27aad ay sheegayaan in lagu gafay oo xukuumaddu ku gaftay isla markaana ay awood sheegasho ku haysato xukuumaddeenu waxaad moodaa 6 bilood oo u dambeysayba in miyirkii ka tagay isla markaana u xiibsiibatay markaynu aragno sifooyinka nidaamka dictatorka uu leeyahay inay u xiibsiibatay nidaam dictator inay shaarka u siibatay ay doonayso tusaale ahaan xarigaad arkaysaa dadkii mudaharaadada salmiga ee xabadda la dhacay baad arkaysaa caburinta iyo cagajuglaynta iyo handidaadaad arkaysaa maciishada iyo shidaalka cirka maray ee ay siyaasad xumadeedu keentay siyaasad xumadu iyadoo ay leedahay ay keentay ayaad arkaysaa waxaad arkaysaa dhaqan inagu cusub oo ah askartu inay maalin walba dibadda joogto waxaad arkaysaa xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka sida iyadu jeceshahay u safaynayso sidoo isagu doonayo ayuu u doonayaa inuu isla soo taagan miidiyaha arintaa markaas si adag baan u cambaaraynaynaa waxaan leenahay dadkaasi xorriyadoodii ha helaan xorriyadoodii degdeg ha loogu soo celiyo maadaama sifa aan sharciga waafaqsan marka horba looga qaaday waxaan leenahay war Soomaaliland Madheere ma qaado Soomaaliland jeelka weyn Hargeysa ma qaado Soomaaliland nidaam aynu soo dhoodhoobaynay dhowr iyo 30 sanadood baad moodaa xukuumaddeenu aynu geeska Afrikaba kaga mudnabaad moodaa inay intii u dambeysay ay cagta sii maranayso waxaan leenahay war sharciga ku soo noqda ayaan leenahay qodobka labaad aan ka hadlayaa waxaad arkayseen
maalmo dhaweyd ninka wasiirada hadlaba inuu ka hadlayay saddexdii komishineer laga soo celiyay golaha wakiilada waxaan shacbigayga wanaagsan u cadaynaynaa saddexda annagu dee kuma faragelino golaha wakiilada xaq u leh iyagaana shuruucdooda u eegaya laakiinse dee sida dharaartay shacbiga Soomaaliland ugu caday inay xeer jabinahayd xagee lagu arkay nin xil haya oo xil labaad loo magacaabo nin xil haya oo la sir walaha inoo noqdo xil xukuumadeed buu hayaa xukuumaddu 5 sanadood bixilu hayay haddana waxa la leeyahay u cudiyo kulmiye iyo wadan siriga ha u qabto sir wala dhaxa noqdo tawo waxaan aqliga galin xeerarkeena way diidaya xeerka guud ee doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si cad u sheegaya inuu qofku ahaado qof dhexdhexaad oo aan saddexda xisbi midna ka tirsanayn marka sabab xukuumaddu u tiraahdo mucaaradka soo diiday oo shacbiga Soomaaliland maalin walba ay la soo taagaan ma taalaban aaminsanahay nimanka xeerarka loo eegay niman dhaxana maaha waa niman idinka idin shaqeeya de siirigana ma qabanayaan siiriga waxa qabanaya qof dhaxaad ee qabanaya oo saddex xisbi ka madax banaan ayaa de qabanaya waxaan leeyahay shaqada golaha wakiilada ha u deyso xukuumaddu oo fargelinta ha ka deyso oo caga jugleynta ha ka deyso oo waxaan doonayaa aniga in mariyada ha ka deyso Cabdirasaaq Coomi Kalson TV Hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed